يا كدن بي أو فافية مقالدة شون كان هاي اسك خيرين نعلا بود ku yaala shunka ha iska xireen waa maxaa naagaha iyo nimanka shunka deysanaya shunka nimanka iyo naagaha deysanaya salaad ma tukadaan miya ninka shunkiisa ood waay madaxeega waa ka weeye naagaha Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed shunka ma xirtaan kurtood shunka ma xirtaan ood saas wax saan ku soo fiirinayo la ilaaha illa allah beerti afgooya ku taala miya shunkooda waa saas salaada goormay tukadaan iimaanka allah inaga qaaday salaada goormay tukatiin noqonaysa kilkilaha iyo shunka iska xira meel walba waxa la keenay karaan yar oo la marinaya meel walba la keenay in kaar inagu dhacday war in kaar inagu dhacday iska xira ur ay isku la seexdaan telefonka adiga aan leedahay safe man snapkaaga safe man wallahi another level other days astaghfirullah alazim ilaa nabad baad rabbiyo ilaa nalawadiya nalkeen rabbiyo gurigan ku noolnahay safe maaha وحقك سيدا انتينا بدن كور قبطان وحا لفافيي مقالو قاون وليهاي يوتيوبر كعانكا ايه الصوماليات اللي يرادا بابجي حتى بدأتكو حيسويدينيان قابكي مقالدان كفافين يا كدن بي او فافيي مقالدان waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog dhameystiran oo ku saabsan mawduucan oo saacadii u dambeeyay qabsaday baraha bulshada dhamaantiin waa taqaanaan oo ninkan Paabajay waa youtuber caan ah oo Soomaaliyeed waxaana laga faafiyay muuqaalo anshax xumo muuqaaladaasi saacadii u dambeeyay waxay qabsadeen baraha bulshada haddaba Paabajay asxaabtiisa ugu dhow oo la xiriiray waxay ii sheegeen in la jabsaday ciwaankii snapka ee uu lahaa youtuberkan isla markaana kooxaha jabsaday ay halkaasi ka heleen muuqaal uusan asturnayn kadibna ay sidaas ku faafiyeen waxa la sheegayaa in snapka Paabajay laga jabsaday ama ay jabsadeen dad jooga wadanka Jarmalka isla markaana ay ku guuleysteen inay helaan muuqaal sanad ka hor isla markaana odaygu uu masaaj joogo wax dharana uusan sidin muuqaalkaas ayaa la faafiyay oo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn u qabsaday ilaa ay hadda Paabajay arintan kama uusan hadlin isla markaana dadku aad bay isku weydiinayaan sida ugu suurta gashay in kooxaasi tuugada ah ay gudaha u galaan isla markaana ay jabsadaan snapka uu leeyahay youtuberkan caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Paabajay Soomaalidu inta badan waa dad xumaanta faafiya markuu muuqaalkaas soo baxay baraha bulshada oo dhan gaar ahaan TikTok iyo meelaha Soomaalidu ay ku wada xiriirtaba waxa aad loo wareejinayay muuqaalka iyo sawirada youtuberkan caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Paabajay haddaba qof walba oo baraha bulshada isticmaala anigu waxaan kula talin lahaa ma jirto sabab keenaysa in adiga oo qaawan oo wax dhar aan sidan aad muuqaal iska duubto ama sawir aad iska qaado adkaysato maxay tahay sababta keenaysa tusaale ciwaankan waa baraha bulshadu ka mid yahay waa la jabsan karaa adduunka tuugaa jirta ciwaanada jabsado lacala haddii lagaa jabsado meeshina muuqaal xun oo aad qaawan tahay oo aad asturnayn aad adigu gashatay hadhow mas'uuliyadda marka ma adiga iskale bisi kooxii jabsaday baad eeda saaraysaa qof walba oo baraha bulshada isticmaala anigu waxaan kula talinayaa weligaa sawir aad qaawan tahay ha qaadin muuqaalna warkiisaba iska daa sababtoo ah mar walba waxaa laga rabaa inaad digtoonaato oo aad isla socoto laakiin muuqaal qaawan baa iska qaaday ama iska duubtay sawir qaawan baa iska qaaday barihii bulshada gashatay khaladka adiga iskale hadhow cidna ma eedi kartid